xukuumadda Soomaaliland ayaa ku bogaadisay dawladda Imaaraadka Carabta xuska maalintooda qaranimada dalkaasi oo 2 Diseembar ku beegnay. Wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola ayaa soo xigeetay dhanbaal hambalyo ah oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seeliey uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, kaas oo u qornay sida tan: xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay si niyad ah ugu hambalyeynaysaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Usayd bin Suldaan Al Nahyaan maamulayaasha iyo shacabka Imaaraadka Carabta munaasabadda maalinta qarannimadooda. Waxa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay inuu u rajaynayo Imaaraadka Carabta inay ku naaloodaan nabad iyo barwaaqo.